imtixaanka qaranka iskuullada hoose dhexe loo yaqaan KCPE-da ayaa maalintii labaad si habsami leh uga socda guud ahaan dalka. Deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha Qaxootiga 38 xarumood ayaa lagu sameynayaa imtixaanka. Qaar ka mid a tartamayaasha imtixaanka ayaa warbaahintaysta uga waramay dareenkooda. Alxamdulilaah, wax badan maaragtay imtixaankan qaranka sugannay, alxamdulilaah si fiican buu noogu bilowday, si fiican buu noogu socdaa. Maalinka labaad buu maaragtay aan u noo marahayaa, talaadaan soo bilownay, maanta arbaca uu maraya. Insha allah maalin kadibna waxaan rajaynayna inuu maaragtay noo dhammaado. Alxamdulilaah si fiican buu noogu socdaa, waana ku faraxsanahay inaan maanta imtixaankan qaranka u fadhiisto. Dareenkayga maanta aad ayuu u sarreeyaa, waayo waxaan gelaynaa ama aan u fadhinaa imtixaan KCPE-da oo aan sugaynay muddo dheer, taasoo aan kasoo bilownay aniga khaas ahaanteyda aan kasoo bilaabay iskuulkan Nursery. Haddana aan maraayo meeshii ugu dambeysay ee iskuulkan, gabagabadii exaamkii ahayaan ku jiraa. Ardayga ugu da'da weynaa taariikhda inta la xasuustay xeryaha Qaxootiga ayaa sanadkan u fadhiistay imtixaanka qaranka waxbarashada hoose dhexe. Maxamed Salaan Cumar waa 36 jir maqalka naafa ka ah, wuxuuna markii ugu horreysay sameynayaa imtixaanka qaranka ee KCPE-da. Aadan Xuseen Maxamed waa maamulaha iskuulka Hormuud ee xerada Ifo ardaygan imtixaanka ka sameynayo. Marka hore ha nooga warbixiyo ardayda imtixaanka sanadkan iskuulka ka sameynaysa iyo tirada guud. Waxaan maamula ka ahay iskuulka Hormuud. Tirada ardayda oo dhigato wiilasha waxaa waaye 1,906, gabdhahana waa 1,006. Marka isku dar waxay noqonaa 2,302 arday. KCPE waxaa samaynaysaa, horta waxaan diiwaangelinay 85 arday, 60 wiilale iyo 25 gabdho ah. Imtixaanka waxaa samaynaysaa 82 arday, 3 arday ayaa aan samaynin oo Soomaali u laabteen. Maamulaha ayaa ka warbixiya ardada aysan lixaadkoodu dhannayn ee iskuulkiisa imtixaanka ka samaynaya sanadkan. Imtixaanka qaran oo KCPE waxaa noo samaynaysaa 5 arday oo dhagoolayaale. 5ta arday, 3 ka mida waa wiilal, 2 ka midna waa gabdho. Waxaa xusin mudan ardayga ugu da'weyn ayaa dhiganaya sanadkan noo samaynaya. Wuxuu dhashay 1,905. Marka laga jaro 2018-ka waxaa waye wuxuu jiraa 63 sano. Aadan ayaa sharxay aqoonta uu leeyahay ardayga ugu da'da weyn iskuulkiisa iyo guud ahaan inta la hubo ardayda sanadkan ka samaynaysa imtixaanka gobolka Waqooyi Bari. Waxaa laga soo bedelay iskuulka Xalane, waxaana lii sheegay ilaa kalaaskii koowaad inuu kasoo bilaabay iskuulka Xalane. Anagu waxaa nala joogaa kalaaska 7-aad iyo kalaaska 8-aad. Waa arday aad iyo aad u dadaalo, iskuulka subax iyo galabba uu jooga, sababto ee wuxuu dhahay waxbarashada muhiimadda aan ogsoon yahay. Taamka hadda ay la diiwaangelinaya, waxaan damcay inaan ilmaha dadka waaweyn aan ku diiwaangeliyo, laakiin hay-adda waxay dhahday maadaama qofkan qof dhagooliyo meel walba waan ku diiwaangelino, maadaama waxbarashada ay free ay taho, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax barto. Inkastoo waayeel yahay maqalkana naafa ka yahay, haddana wuxuu rajo wanaagsan ka qabaa inuu imtixaanka ku baaso, sida uu isagoo dhoola caddaynaya macallinkiisa iga turjumay. Ugu dambayntiina, dhanka ammaanka iyo badqabka imtixaanka ayaa la soo wariyay inay yihiin kuwo wanaagsan, sida ay i xaqiijiyeen guddoomiyaha guddiga ammaanka ee deegaanka Dhadhaab Haruun Kamow iyo madaxa waxbarashada deegaanka Dhadhaab u qaabilsan wasaaradda waxbarashada ee dalka Idiriis Budul Shuuriye, iyadoona xarumaha lagu sameynayo kormeer joogta ah. Waxaana la ii sheegay in hal arday oo xanuunsaday imtixaankan uu ku sameynayo isbitaalka xerada Qaxootiga Ifo. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Istaa, Dhadhaab.